qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Gabiley ayaa cambaareeyey xadhigga loo geystay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo muddo 5 cisha ku xidhan magaalada Gabiley. Wariyaasha ayaa sidoo kale sheegay in caburun lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Kan maanta waxaan isku nimidnay ka warbaahin ahaan gobolka Gabiley inaanu cambaareyno xadhigga lagula kacay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo maalintii 5 ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, kaasi oo maxkamaddu gobol degmada Gabiley ay u jirtay 7 cisho rumaan. Waxaanu ka xunnay xadhigga lagula kacay saxafiga, dee wariyuhuna hadduu wartabiyo warku dambi maaha. Waxaan leenahay markaas si degdeg ah in saxafigaasi xorriyadiisii loogu soo celiyo oo laga daayo warbaahinta madaxa bannaan caburinta. Waxaan halkan iskugu dhimidnay inaanu cambaareyno xadhigga lagula kacay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo ka tirsan Home Cable TV. waxaanu leenahay xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro. Cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa waxaan ugu baaqanaa haddii daaha dabadiisa ku jirto iyo haddii kaleba waxaanu leenahay xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro. Anigu waa Jacfar Cawil Hereri, afhayeenka saxaafadda Gabiley. waxaanu cambaareynaynaa oo aanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee uu maalintii 5 u xidhan yahay wariye Farxaan Cabdi Ciise oo ah wariyihii Home Cable TV u joogay gobolka Gabiley. xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in la dhowro xorriyadda qowlka iyo sidoo kale freedom of speech, waayo saxaafaddu waxaan aaminsanahay inay tahay Soomaalilanta aynu ku naaloonaynay quruxda badan dadka iibgeynaya ee adduunyada hor dhigaya. marka waxaan u soo jeedinaynaa in saxafiga si degdeg ah xorriyadiisa u helo. qofka bini'aadamkii qalad waa geli karaa, balse loo kuurgalo haddii markaa wax dambiya lagu waayo si degdeg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo ayaan soo jeedinaynaa, oo saxaafadda lala shaqeeyo maadaama ay tahay tiirka 4 ee dastuurka Soomaaliland. maanta waxaanu halkan isugu nimidnay oo aanu aad ugu xunnahay isla markaasina cambaareynaynaa xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise oo maalintii 5 ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. annagu ka saxaafad ahaan xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise waxaan u aragnaa mid xaq darro ah oo sharci darro ah, isla markaana ah tacaddi iyo caburin lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. waxaanu ku soo jeedinaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhigga wariye Farxaan Cabdi Ciise in uu xorriyadiisa ay si degdeg ah ugu soo celiso. waxaan aad uga xunnahay xadhigga walaalkayo Farxaan Cabdi Ciise. hal mid umaanu leenahay annaga milyuun jeer ma dahayo baraadhaba musuqmaasuqun jiro ugu maadimayne afka kaale ee naga mara. waanu hadlaynaa, waanu sheegaynaa waxa qaldan, waanu sheegaynaa waxa maqan. haddaad Facebookyadayda eegaysaan iyo haddaad akoonadayda eegaysaanba wariye Farxaan oo maalinkii 5 si xaq darro xidhanna waxaan leenahay xorriyadiisa loo soo celiyo. cid kasta oo ku shaqo leh oo haysata oo u xidhan yahayna waxaan leenahay Farxaan xorriyadiisa xal. bismillaahi raxmaani raxiim. halkan waxaan isugu nimidnay xadhigga 5 cisho uu ku xidhan yahay Farxaan Cabdi Ciise xabsiga magaalada Gabiley. waxaanu leenahay haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, far dheeraada ayaana lagu hayaa. war kasta oo la duubo iyo waraarka la duubayo baaritaan baa daba socda. waxa weeyaan Gabi waxaan u baqannaa in baaritaan aan u wada xidhanno dhammaantayo. shaqadayadii baanu gudan laanahay. waxaan u shaqaynaynaa waa bulshada. shaqadayadii baanu haynaa. waxa weeyaan Farxaan Cabdi Ciise xadhiggiisa waxaan u aragnaa dibiga gowrac suc waxa ku quus qaatee. Farxaan xidh warbaahinta Gabiley ku cabsootay. marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa in ay faraha ka qaadaan sharcigu ha shaqeeyo. sharcigu hadduu shaqeyn waayo dee wax kale ka dhalanaya. marka waxaan ugu baaqanaa madaxda dalka iyo cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa in la soo daayo si degdegna faraha looga qaado Farxaan Cabdi Ciise. farxi ilkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hal fudaydyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan. garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبعد تومبات كش بنكرتها